ugu yaraan 5 qof ayaa ku geeriyooday halka tiro inta ka badan ay ku dhaawacmeen boqolal kalena ay kaga barakeen hooyga ka degan ee magaalada gudaheeda kadib markii roobab xoogan awaysinkii xaliya ka dhayn magaalada Hargeysa kuwaas oo sababay khasaare isugu jira moodi nool isla markaana ilaa hadda ay soo taraysa dhibta xoogan ee shacabigu ka dhaxleen waxa saacadda badan halka galay isku socodka gaadiidkii dadweynaha waxana dariiqyada iyo wadooyinkii badi masuuliyiinta dawladda hoose si weyn ugu dhaadan jireen dhismahooda ay soo bedeleen laaga iyo sidoo kale goobo biyo mareena kuwaas oo gaadiidka hakadka galay kasoo shacabiga intiisa kale ee lugta maalaya ay ku sigteen inay qaadaan halka kuwa kalena laga badbaadshay ciidamada booliska iyo damdamiska ayaa si weyn uga howlgalay gurmadka degdega loo fidiyay badiba shacabiga ee roobkaasi khasaaraha xoogan u geysteen waxaase dhankooda si weyn loo tabay doorkii mas-uuliyiinta dowladda hoose marka laga imaado dhaqdhaqaaq kooban oo badan fariinta ay warbaahinta u marineen shacabiga ugana degayeen roobka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah cagafyada oo xilli xeeray iyo fandhaal kala dhaceen lagu arkay iyagoo saaka xaadaya qaybo ka mid ah jidadka magaalada oo badi camud dhagaxan iyo sidoo kale qashin xoogan ay soo buuxdhaafiyeen kadib markii ay fatahaad sameeyeen laagaha biyo mareenka loogu talagalay in biyuhu si toos ah uga gudbaan kuwaas oo hore u buuxdhaafiyeen qashin camud dhagaxan halka qaarkoodna mas-uuliyiinta dowladda hoose sharci u siiyeen in laga taago dhismayaal iyo goobo ganacsi waana sababaha ugu badan ee loo tirinayay in guryo fara badan biyuhu ku noqdaan iyo sidoo kale in jidadku ay noqdaan goobo biyo mareen ah sideedkaas sanay oo beelkan deganaa dhibaato tan oo kale imey soo marin waligeey lahay namey soo marin adeerdeena igama sheekin aabayna kuma arag sababteedu waxa ahayd deerka halka ku xulin dooxii markii la yareeyay ee deer meesha lagu xulay ayaa wax dhacday biyo meel ay mareen waayeen kadib biyo cabursmeen kadib biyo waxay u soo noqdeen gurigeegii ay dib ugu soo noqdeen bal ka waran haddii dadkii dedemiskan la hadlay afur koortii aan ku dhawaar bandhig soo gaaray afartii qolo sideed qolo guriga ku jiro markan arkay sambusi iyo timirtii oo dadkii laga qaaday cawdii oo kulban laga qaaday aan arkay iyagoo life halka ka baxaya aan arkay kobay si socdaan wad aragtan kuraas halka taala kamaradu arkay kuraas halka taala karbadidu aragtan fushaantii wad aragtan ayaan dedemiska la hadlay dedemiska oo ku war dedemiska la badbaadiya war ciidanka isfiyo la badbaadiya waxa la ma abdi shaac xuseeni badbaadina bihi waxay gaadhay inay joogagan qaryaan sidan kulba arkay bihi ayaa waxaan u daawanay kulba wixii dhaafin ayaa fursantii dhaafin wax weel macuunka bay dhaafay waxa dhaafay bugaagta bay dhaaftay waxa dhaafay shandadii carruurta weyteen baa dhaafay diriiskooda dhaafay kulba wax sii dhaafin ayaa aniga baridan bay isku soo hadhnay aniga carruurta yaleedka bay isku soo hadhnay waxa dhacday inaan ka mid a carruurteeda ka mid wuxuu ku jiray aqalka kale ku jiray bihi waxay noqday joog markii noo noqdeen ayaanu ashahaadinay ashhadu an laa ilaha illa ashhadu maxamed rasuulullah sidaad aragtaan waxaa kaloo dhacday bal ka warrama gaadhigeegiyo sabaynaya gaadhigeegii halkaa taagna gaadhigeegii halkan taagan ayaa waxa ugu cajiib badnaa ku kasoo qaaday gaadhiga halkan halkaas ka soo qaaday waxaan arkay gaadhigii sabaynaya oo saa sabaynaya oo sabaynaya isagoo sabaynaya ayaa amarkii ilaahay markii dambe oo istoobada big dam tahay ayuu bartaa ku dhuftay taacaddan aynu joogno maraysa meelaha ay runtii wax soo gaadheen imanka ilaa hadda waxaa ka mid ah xaafadda hodan hilis waxaa ka mid a nasiye waxaa ka mid a daloodho oo xalay meelii dadka ku dhinteen ka mid ahayd guud ahaan biyomareennada caasimadda ilaa xalay waan ka shaqaynaynay kahortag horoo fara badanna runtii waan samaynay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa dhankiisa kormeer indhaydheena habeennimadkii xaliyaha ku maray qaybo ka mid a goobahan si weyn khasaaraha roobabku ugu keeneen isagoo la dareena shacbigiisa walow shacbiga ku dhaqan halkan wax agaarka baliga daami dhankood ay qabaan aragti ka duwan socdaalka madaxweynuhu xalay ugu yimi halkan isla markaana ay tabayaan doorkii dowladnimo oo dhankooda muddo ka badan 12 sannadood ay qaarkood tilmaameen ee dowladda hoose iyo dowladihii dhexe arrimita somalilan u kala dambeeyey ay ku xagradeen tv-ga somali cable ayaa booqday tiro aan ka yarayn 100 qoys oo dhankooda xidhigan la tabaalaysan isla markaana la tiicaya roobabkaas iyo saamaynta ay ku reebeen kuwaasoo hareeraha ka degan baliga daami oo ilaa hadda oo inaan ka yarayn 10 saacadood ay ka soo wareegeen biyihii ay qulqulayaan isla markaana isku socodkoodii hakad galay intii aan ku guda jirnay socdaalka korgelidda xaaladda shacbiga halkan ku tabaalaysan waxay indhahaygu qabanayeen qoysaska qaarkood oo guryahooda biyuhu buuxdhaafiyeen isla markaana maacuunka ay wax ku cunayeen iyo sidoo kale maryahoodii ay duusabaynayeen biyaha qaybo ka mid a shacbigaasi ayaa la hadlay telefishinka somali cable isla markaana ka hadlay dareenkooda xaaladdan iyaguna madaxweynaha ku baaqay in gurmad degdega loo fidiyo isla markaana dheg jalaq loo siiyo dhawaaqii madaxweynaha hore uga soo baxay ee ku aadana in baliga la jabiyo ee mas-uuliyiinta dowladda hoose lagu amray oo ilaa hadda shacbigan u arkaan in mas-uuliyiintii dowladda hoose fariintaasi ku socotay ay ka dhagaadeygeen waxaanu leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi maacad waxweyne waxba nalooma qabanin waad arkaysaa sida maxala doola caruurihii daadkaa naga gurtay waanu kadeedanahay markii horena xashiishyowska baa na haystay imikana waa kaa madaxweyne xaggana balligii baa naga xiga xaggana laagti xalay toola afur maanaan doonan meel umaanaan bixin adhigii xitaa adhi yaroonu haysan xitaa kala bar daadkiiba xalay toola afadan ku taalla daami
وهابيهم المغشقيين لبتانا جاهي ستة مدبوا ضبان الله بالله قاضي هالكل مدحويله هو الوين لقيمي مصبيحي عبدي أفرتي دولة دولة صور إلا تي تهور إلا تن إلا تي سيرة إلا تي عبد الرحمن تروه تاجني عند أحمد ما قبض وحنا إلى هبة كينا يا دي هالكل مصون هو بالله قاضي والله وضعوري وحات شارك هاي لا هورن كي جو كتشر هم كقولي بانو قدام بابا يا دي كه كلا وكه كتشر كه كتشر كان حاله بالله قدره كان كلا والله قدره كان كلا والله قدره تاس كسر سوى دلوقتي سين تاس كان واتو مواطن لا تدا تشالي من مهدر كيسكيم يا دي ودل كيسير سومال لان تدا خنور رسي عدو حقوق بتهان مشرتو هل كاسو سلطة كي يلوجي مادن ما يرك مقالة ده يم ده حوينات مريد سومال لان بقى ورا قان لقى قرقرة وانا ذكر يا بان الجولي بلغات بان لو سمي بلغات كل لو موفين روب كان روب كيس ما تقول لك سير نو هردا نركودي ويلكودي وعدو دكوا بنا كاس كيالة تورت جرجار إلهي باله إلهي عسى وتشلها أنا نقول كسو جينا جرجار هو حقب الدول سكولي لينك استوم بواد لبين وحلاق بتحق بولي تك دامي حالة ما أنا تشيفسن ما أنا ناس عاوي هدو كسو علينا تعيدنا قا الآن ما يسوي دبتنا نقول بحينا أي ما يركو ما ما أنا نرك حالة هو حالة بويمي ويسكت قانو ما نرك ما لو تشجعنا ما نرك الله خليب تراب كا وحنا قدرن قرر أنت نقول عادي وراب كنا بلقي نجبحي حساتة عندك رئيسني وضينك يضحي لأنك عيار تشني رأيني أنا قرر نفرتو بده حينا عنك عسنا ما أنت دو بلقي نجبح سمي إن تقرن عيار نفرتيد ذات كنا هذا كساين ودرينا حكستك سوق علي ربنا أنت نكوب كنا نجي استعجي وحوي بلقي قدامي مشكلة تعالى تاسي أو أم حي أهيدي أنا جو هدي أنا حافظ بلقي قدامي دكان حي دبتم ويدف أنا كوب قبين بلقي dibaatooyin ka soo ah xilliga uu doo biyuhu roobaadku imaado inuu nakala xiro arruur wax naga gudbay aanay jirin mar labaad inay tuugto noo gasho mar saddexaad arruun shuba naga qaadaan mar afraad inay naga daataan oo ay naga daataan oo dhowr jeer de ay ku dhacdayba in dad badan laga aasay sidii biyuhu dhawaydo kale bi gaari dad hortiisa way diga arkayo oo di guriyaha u baabin gaaray marka gunba degdega ayaa loo baahan yahay si looga badbaadiyo dadkan dhibaatoona ista in wax gaag wali waxaan ku gudajirnaa warbixintii ku aadanayd marxaladda xilligan ee dadka degan hareeraha baliga daami ay uu ku hayo baligaasi oo habeenkii xalay haafatay sababkan khasaare fara badan u geystay guriyihii sidoo kale hantidii dhaxtaalay ee guriyaha ku hareereysan ilaa hadda oo ay maalintahay oo in ka badan in aan ka yareen 10 saacadood ay ka soo wareegtay xilligii roobku daayayna ay biyihii soconayaan oo dadka ay kala xideen hadaba garabkayga bidix xilligan waxa taagan axmed cali bade oo galaal aan ku ah sababkan ah mid ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka caasimada argeysa xilligan utaagan kana mid dadka ama musharaxiinta codka ka raba dadka siiba halkan degan intooda ugu badan waxaan kula kulmay isla baliga isagoo ku guda jira gargaarida iyo sidoo kale gurmadka uu fidinay dadka halkan degan bal waxaan weydiiyey bal dareen ahaan sida ay arinta ula muuqato iyo waxa uu ka qabo bismillaahir rahmaanir rahiim fasaxaan fi fod maasantay new dareen ahaan aniga waxaan qaba in dadkan la dayacay oo wax loo qabtaan jirin in madaxweynuhu sanad ka hor uu soo booqday uu yimid wuxuu amar ku siiyay golaha deegaanka iyo waliba maayirka inuu wax ka qabto 48 saacadood gudahoodii may midhalin maandood baheed 4-3 shil ka hor ayaan ka hadlay inuu madaxweynuhu xaafada ku soo noqon doono mar labaad dhibkooga iyo dhibaatada haysata oo aydan waxba loo qaban xalay waxaan ka warqabnay inuu yimid madaxweynuhu soo booqdo yimid oo arkay dhibkee meesha ka jirta bal markaa waxaan ka sugnay xukuumadiisa oo ka codsanaynaa bal baaqay ka soo saaraan iyo dhibaatada ka jirta dadka haysata maahirka oo dhowr jeer hadlay islaarinta ka hadlay waxa uu sheegay in shacabiga loo maqan yahay isla markaana baliga la sii deyn doono dhaqaale badanna uu ku bixi doono ay ka howlgeli doonaan arrintan idaa rajo ka qabayday ku dhankiina may arrinka maahirka rajo kama qabno waayo in haddana rajo ka qabno maahirka madaxweynu amar buu siiyey amar hadduu siiyeyna kumay qaadateen 2 bilood ama 3 bilood sida anagu aan jecelahay oo aan fikirkeedana aan hayo de waxaan u arkayaa ama muuqataa in dadkan la dayacay oo aan cidno maqna ilaahay mooyaane ya dadkii haddaan la isku dul eegana waa bir rabada ma in ku jeeno barakeysan waxana wanaagsan dadka jilicsan ee dhibaataysan in la arko oo wax loo qabto oo la eego il gaar ah waliba la soo siiyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in bulshada dadka degan xaafada ee danyarta aan waxba haysan ay meel ay saxdan caawin hayn xitaa guriyoogii uu galay oo maacuunka xitaa cunayeen uu ka qoyay oo xitaa aan xalay suxuuran sidii qaar inoo sheegayeen ya dibba meesha ka jirta wallahi ma kan ka muro dalacaya ma kan ka codsanaya gudiyada dibadba waliba dadka dibadaha ku maqan ee waliba dadkooga ah inay soo caawiyaan oo ay qayb weyn ka qaataan inay soo jeestaan dadkooga ama santa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa.